isla wararka la xiriira xuska maalinta caalamiga ah ee nabadda adduunka ah ayaynu ku guda jirnaayee magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudugna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay maalintaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka mudug. faahfaahinta warkaasi waxaa gaalkacyo ka soo diray wariyaheena burhaan maxamed cabdi. xuska maalinta caalamiga ah ee nabadda adduunka ayaa maanta lagu qabtay xarunta horumarinta nabadda iyo waxbarashada ee magaalada gaalkacyo ee GECBD, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada gaalkacyo, waxaana looga hadlayay muhiimadda nabadda iyadoo la xusiyay maalinta caalamiga ah ee nabadda adduunka. samsam abjir sabri oo ku hadlaysay magaca GECBD ayaa waxa ay ka hadashay xuska maalinta nabadda adduunka. ujeedka kulankeenan sida aad wada ogtihiin maanta waxa ay ku asteysan tahay 21 Sebtembar oo ah maalin caalami ah oo dadyowga adduunku ay u dooreen inay tahay maalin ay ku xasuusan doonaan muhiimadda nabaddu u leedahay noloshooda. nabaddu waa tiirka nolosha aadanaha, waana hayna suurto gelisaa dhammaan qaybaha kale ee nolosha, waana midda uu xilsaaran yahay qof kasta oo danqanaya oo muwaadin ah. sidoo kale waxaa halkaasi hadalle ka jeediyey siyaasiyiin, ururada dhallinyarada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka soo qayb galay. waxaan rabnaa waxa la sheegayo ee nabadda maalin walbaan ka hadalnaa, waxaan rabnaa inaysan afka naga noqon oo af sheegsheeg naga noqon, laakiin ay nagu noqoto mid aanu ficil u bedelno. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo GCDB oo sanad kasta runtii xil ballaaran iska saarta sidii ay muxuu ahaayee munaasibadaha ee lagu weynaynaya nabadda ay u samayso. mar walba dagaalaa dhaca, nabaddu iyo dagaalada iyo shirabshadaha waxaa mar walba dheereeya, ee rabshadaha dheereeya. nabadduna cadow badan bay leedahay. marka waxaan rabaa inaan fariintayda koowaad ka dhigo, nabaddu barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda UNSCR isla markaana ay qabanaysay GECBD ayaa waxaa UNSCR u hadlay axmed cabdullaahi faarax. sababtoo ah soomaalidu waxay tiraahdaa qof arkay colaad ayaa garan kara nimcada ay leedahay nabaddu. markuu qofku dhibaatoodo oo dhib la kulmo ayuu wuxuu garan karaa barwaaqada iyo nimcada uu haystay marka hore. waxaa waajib nagu ah dhammaanteen, qof kasta, hooyo, wiil, gabar, oday, dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaynu ka shaqayno oonu ilaashano nabadda iyo nimcada aanu haysano. gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa ayaa waxa uu ka hadlay maalinta nabadda adduunka. bacda salaam, maanta farxad ayay ii tahay inaan xafladan in kala soo qayb galo oo ku aadan maalinta nabadda adduunka oo dhallinyaradeennii reer Gaalkacyo oo waxtaqaana iyo haldoorkayagii iyo fanaaniintii iyo suxufiyiintii intuba ay ku dhow yihiin. nin walba fikrad keeni lahaa oo lagu dhaqaaqi lahaa ayaa reer hebel xal tahay xabad soo rida, waa inaan 10 ku gudnaa. reer hebel xal wiil bay naga dileen, waa inaan 10 ka soo dilnaa. war haddaa 10 iyo 10 iska tishii Soomaali maratay, waxaana oo dhibaatada loola sameeya Soomaali inay maranto. war al-shabaab xataa waxa weeye markaad kun ka tishid kun Soomaaliyeedna wiil baa dhintay, waa inaa la soo aruuriyaa, waa inaa meel lagu tababare la geeyaa. aniga ma jecla hal xabo inuu iga dhinta dhallinyarada iyo Soomaalida in la mariyo awalba. aniga waagaa waddanka ka qaxay 5 milyan bay ahaayeen Soomaali, hadda maaqaan waa ka batay 9 milyan, maaqaan yani waagii baan ogaa. marka haddii habeen walba 100 wiil la dilo, wax kalaba wax kastaba haloo eedda hala saare, waa dhammaatay Soomaali. war haysmarinina, war kiinu xuntaad xigtaan tababara, war isdaaya walaalayaalu isdaaya. gudayaala nabad nabad Soomaali u diida ayaa waxaa soo qaban qaabisay UNSCR waxaana fulinaysay xarunta horumarinta nabadda iyo waxbarashada ee GECBD. burhaan maxamed cabdi, puntland tv, gaalkacyo.